waxaan la hadlayaa wadankayga Soomaaliya wadankayga oo yahay Soomaaliya my dear Somali Somalia Dear Somalia, I'm writing from Australia. Before arriving here, we crossed the borders of many other countries, and many of us spent a long time, sometimes years, in refugee camps, hoping for a better future. Some of us were born and grew up during the Civil War, and collected sad memories of the time spent with you. However, most of the people still keep you in their hearts. And have so many things to tell you. My dear Somali, Mama, I miss you so much. Waxaan la hadlayaa wadankayga, Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ilaaha mahad leh. Waxaan farriin u dirayaa dalkaygii, Soomaaliya. Wadankayga, dalkayga hooyo. Waan kugu dhashay balse kuma dhex korin. Inkastoo aan muddo dheer ka maqnaa wali xasuustiisii iyo meelihii aan ku koray iyo waqtiyadii fiicnaa aad ayaan u xasuustaa Soomaaliya gaar ahaan magaalada aan ku dhashay Muqdisho waa meel igu dheer waa meel igu weyn siday ahaan jirtay aan nasiibka u yeeshay xilligii ay soo toortay oo badaha soo barisay oo albaabka iga xiratay waxaan noqotay xilligii ay raqiiska noqotay waxaan dareemayaa hadda hadaan ogaan lahaydeen wallahi arona dadada jiro iyo waxa ku soo koray dibka aan soo maray fiiri dagaalka ku dhashay dagaalka ku soo koray dagaalka soo socda oo dagay waxa ku soo tagay hadda ma noqon karo dagaalkii soo my dear Somali one thing that you need to think about is that we fight among each other hal luqad ku hadlo hal diin leh hal dhaqan leh sidoo kale hal midab leh marka waxay sababta taagan waxaan u shilaanahay my dear Somali I'm so confused halkan waxaan ka hadlayaa maanta wadankeena dhalinyarta aad u baxda taariikhay ku dhintaan maalinta wiilashii gabdhihii iyo carruurtii reera taariikhay ku dhintaan ee Soomaaliyeey wax kaaga fiican ma jiraan waa la socotaan adduunka waxa ka dhaca badaha adduunka dadka badu cunayso qaxootiga silaca lagu jiro dadkiina badaha ku dhinteen Liibiya ku dhinteen saxaraha Liibiya iyo Suudaan dhaxaysay ku dhinteen badda u dhaxaysa Talyaani iyo Liibiya ku dhinteen aw shaqo la'aanta wadan ka jirtay ka carreen ka fiican mid ku jiro the refugee person is just running for their life it's not the choice to be a refugee id kasto oo mazuulana waxa laga rabaa bal inay arinta ka fikirto dulkayga laga maqlo adduunka dhan laga maqlo waxa i dhibayo dhibaatada kaas oo yara mar walba waxaad u maqlaysaa Australia waa wadan wanaagsan oo fiican oo khayr qabo wal way qabtaa waa wadan fiican oo civilized society ah meesha maanta aan joogo waa Australia boqol jeer ayay ii dhaantaa meeshii aan ku dhashay waana waxa la sida la ii qabtay oo la ii tixgeliyay waa jeclahay inaan aado waa jeclahay wadankayga Soomaaliya badanaa uu ooyaa dad badanaa jacaylkoodii habeen iyo maalin riyo aanan ka seexan oo raba in la nabadoobo in qof walba qof kale ha nabadgelinine naftaada nabadgeli dadkana ka nabadgeli dhibkaaga adigana nabadgal Soomaaliya ma nacbin laakiin Soomaaliya sida ay wax ku wado wayna nacday maxaa rabaa inaan igu soo laabto hal mid aan ii sheegay maxaa waayay noo qabiil noo ruum for racism haka tagina dhaqankiina iyo diintiina una dhinta dhulkiina daacad iyo cadaalad iyo sinaan wada jirba wax lagu qabtaa Goodbye for now, dear Somalia. I hope you will listen carefully to all the message that we are sending you from here. We are just asking you for peace, hoping that one day you will again be the beautiful land you were before we were forced to leave.
to be able maybe to come back to you, Somalia. Goodbye. Somalia itoso, toso iskutir sadae, hadbakina tagdarane, tagera waligine. Thank you very much.